wanaagsan khiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar bil jumla wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo wali waxyaabo badan ayaad kaga bogan doontaan xubinta koowaad ee wararkeena. Aanu ku bilownay bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Bayern Munich ee waddanka Jarmalka ayaa si rasmi ah looga hadlay dhaawaca xidiga Javi Martinez oo ka mid ah sabka kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Wiilkan muddo dheer ayuu dhaawac kaga maqnaa, isla markaana wiilkii hore ee kooxda Athletic Bilbao ama gobolka Basque naadiga ka dhisan wiilkeeda waxaa leeyahay dhaawac baa soo gaaray. Siyaasi daraadeed waxaa suuragal ah ilaa iyo dhammaadka xiliyareedka isagu marka ama dhammaadka kala barka xiliyareedka oo sanadka 2020 dhammaadkiisa ayaan la heli doonin. Iyadoo warar sidaasi markii hore ay soo baxeen, haddana waxaa dhici karaysa bartamaha bisha January in la heli karayo wiilkan safka kooxda kubadda cagta Bayern uu kusoo noqon karayo. Weliba naadiga kubadda cagta Bayern waqti muhiim buu ah, maxaa yeelay xidiga kale ee Kimmich ayaa ka maqan oo ah xidig meelo kala duwan laga ciyaarsiin karayo haddii ay noqon lahayd dambeed midig burburiye, markaasi playmaker oo kubad abuura iyo meelo kala duwan oo garoonka. Marka Javi Martinez ilaa sanadka 2020 dhammaadkiisa ayuu ka maqnaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Tobaro ku-xigeenkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona Eder Sarabia ayaa ka hadlay kooxda Blaugrana iyo weli waxa ka socda dhowr bilood ay kooxda ay ka sii maqan yihiin. Labadan ayaa markaasi kooxda laga ciiriyay kadib wixii ku dhacay Barcelona guuldaradii ka soo gaartay Bayern Munich, markaasuu 8 gool lagu xasuuqay. Kiki Setien iyo weliba Eder Sarabia ayaa seeftu ay salfatay markaasoo kooxdu ay doonaysay kacdo inay sameyso, isla markaana la sheegay in dhiigga kooxda la cusboonaysiinayo. Haddaba Eder Sarabia oo lagu xasuusto dagaalkii uu la galay Messi iyo weliba Suarez, BK iyo rag kale ayaa waxa uu isagu ka hadlay naadiga kubadda cagta Barcelona hadda siday tahay, wixii markaas iyagu loo ceyriyey iyo weliba daha hoostiisa wixii ka dhacayay waqtigii kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagu ay joogeen. Wuxuu isagu sheegay ilaa hadda Messi in dib uusan ula xiriirin isaga iyo weliba markaas xitaa macalinkiisa ninka Kiki Setién, annagu dib maan ula xiriirin buu leeyahay Messi. Ismana maqal, ismana markaas xitaa qoraal isumana hadalo. Wuxuu leeyahay wax badan baanu isku daynay inaan wanaajino waqtigii aan joognay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barsha waqtigii aan joognay wax badan baan doonay inaan wanaajino buu yiri. Barcelona hadda shaqo fiican bay qabanaysaa buu yiri, laakiin mushkiladeedu waxay tahay buu yiri in aysan lahayn joogto oo ma joogtayn karayaano, maalina way fiican yihiin maalina way xun yihiin buu yiri, laakiin waxyaabo wanaagsan ayaa garoon gudiisa kasoo muuqanaya. Wuxuu yiri xidigaha qaar baan la xiriirinay kulankii Frankfurt oo baniga cajiibay sameyn, laakiin Messi kuma aysan jirin buu leeyahay oo xidigii aan isku daynay xitaa inaan la xiriirno. Bayern Munich guuldarada wuxuu sheegay inay ku timid wax markaasi xal dhalayna aysan ahayn oo markaasi wax xiriir ah sanadihii lasoo dhaafay fashilkii naadiga iyo weliba qorsheheedu ayaa sabab u ah buu leeyahay. Isla markaana wuxuu ka hadlay xidiga dhowr kooxda iyo weliba laacibiin kale oo sabab u ah xaalka sidaasi in markaa uu gaaro. Xidiga kubadda cagta Manchester United iyo tababareheeda Solskjaer ayaa leeshaca waxay ka qaadeen war aan u wanaagsanayn cushaaqda kooxda Manchester United kadib markii la sheegay ninkii markaa Martial Sterlingkii ahaa iyo weliba Cavani odagii duqaha labaduba markaasi iyagu inaysan ciyaari karin kulanka kooxda kubadda cagta ee Man United iyo weliba Leipzig, kulan nolol iyo geeriya, kulan guul mooyaane, wax kale aadan markaasi ku qancinin kulan haddii markaa laga adkaado suurtagal ay tahay gibi ahaanba inaad ka hartid koobkii UEFA Champions League macnaha Europe League, ama xitaa haddii markaas iyadu meelaha kale lagu heli karo mooyaane Champions League aadan dhadhamin doonin. Haddaba laba xidig ayaa kooxda kubadda cagta United ka maqnaan doona baa leeyahay, labada xidigna waxay ahaan doonaan xidigaha muhiimka ee weerarka, waana xidiga markaa Edson Cavani iyo Leo Martial labaduba dhaawac looga baqayo. Weliba xitaa Greenwood inuu ciyaaray suuragal ah, weliba wuxuu ka hadlay dhiqiye isaguna soo laabtay isla markaana fursad heli karayo, waxaana isagu sheegay muhiim inuu yahay. Lucas Shaw ayaa sidoo kale uu sheegay inuu la safri doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Mason Greenwood wuxuu isagu sheegay wiil da'yar inuu yahay, isla markaana mustaqbal weyn inuu ku leeyahay. Mason waa weeriyahan aad u hibo badan buu yiri, mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan ee aan la soo shaqeeyay buu isagu qabaa. Macalinka markaasi Norway u dhashay wuxuu leeyahay wiilka mustaqbal buu leeyahay. Marka waxaa laga shaki qabaa labada in markaasi laga waayo shaxdo, marka waxaa dhici karaysa marka iyagu inay maqnaadaan baa leeyahay, inkastoo la ogaan doono marka saacadaha ugu dambeeya ee kulanka. Liverpool waxaa leeyahay Virgil van Dijk baa ka maqan kooxdu, laakiin
warbaahinta dunida ayaa waxay diiwaan gelisay Liverpool waa sidee marka uu ka maqan yahay Van Dijk marka uu ciyaarana waa sidee Liverpool yey fiican tahay ma Van Dijk uu jooga mise Van Dijk oo maqan waxa la markaas laga diiwaan geliyay rekord dhowr Liverpool Van Dijk iyadoo haysta xilereedka 2022 8 kulan bay ciyaartay 16 gool baa laga dhaliyay 16 gool macnaha waxay tahay laba kulan kastaba macnaha in laga dhalinay 4 kulan kulan kastana in marka laga dhalinay 2 gool 4 gool buu isagu helay 3 barbara iyo wali hal gool dara ayuu isagu helay 100% ayuu goolasiintii isagu ciyaaray laba clean sheet kaliya buu helay laakiin nadii kubadda cagta Liverpool oo Van Dijk ka maqan xilereedka maxay ciyaartay ma taqana imisa ayay heshay ma taqana 19 markaasi kulan ay ciyaartay 6 gool un baa laga dhaliyay macnaha kulan kasta hadda tiraado waa 0.55 halkay ahayd kulan kasta 2 gool marka laga dhalin jiray Van Dijk uu jooga 8 gool ay qaateen Van Dijk laan iyagu ah waliba laba barbara ay heystaan hal gool darro waa heystaa marka la eego 73% ayaa markaas iyagu ay guuleysteen 6 clean sheetna waa qaateen 19 kulan iyagu ay ka ciyaareen halka 8 kulan 2 kulan clean sheet ay ka qaateen Van Dijk uu jooga marka Van Dijk laanta xitaa muddo waa isku tashatay ilmahooda yar yara oo ilma balaaya AC Milan ayaa waxa sheegtay in doonaysay heshiiska inay cusboonaysiiso Zlatan Ibrahimovic agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee markaasii Milan ayaa wuxuu sheegay haddii ay ka shaqeynayaan kooxda kubadda cagta Milan leelo inuu la sii joogo wiilka cajiibka Sky Sport ayuu sheegay hadda in marka ay rajaynayaan wiilka waqti dheer inuu la sii joogo waan qorsheynaynaa waan ba ka shaqeynaynaa buu yiri sanado kale inaan ku sii heyno kooxda kubadda cagta AC Milan dadan adigu isamaanin ayaa ku amaanaya wiliba xitaa markaas ninka Lukaku wuxuu leeyahay anigu shanta xidiga dunida ugu fiican ayaan soo arkaa waqtiga hadda la joogo Soomaa shanta xidiga dunida ugu fiican ayaan ba kamid ahay buu yiri iska day waxa doonaysan sheega buu leeyahay hadaba ninka Conte markii uu isagu u tagay waa uu soo burqaday wiilkano Ronaldo rekordkiisa inta uu waajibiyay wiliba xitaa waa ka ifaya horyaalka wadankaasi marka Talyaaniga marka la eego wiliba waxa uu sameeyay waa mucjiso baa leeyahay bandhigiisa quruxda badan iyo sida markaasi dunida uga yeelay wiilka mid mustaqbal weyn ku leh nadii kubadda cagta ee markaasi iyadoo Inter Milan ayuu ka tirsan yahay wiilkan waxa uu isagu sheegay mar uu la hadlay France Football in dhanka taatay ku yuri booska garoonka ku istaagay raaqiisa wax muhiim ah u tahay isla markaana wuxuu yiri waa muhiim mar walba golayaasha inaad qiyaantido waxa uu isagu qabaa shanta xidiga dunida ugu fiican weerarka ciyaara hadda inuu ka mid yahay Maradona wuxuu sheegay in markaasi uu kaga tagay sixirkiisii marka la eego dunida kubadda cagta uu ka sameen jiray xirfadiisii wuxuu yiri weeraryahanada dunida ayuu kaga tagayo wixii markaasi Maradona uu lahaa dunida uu kaga tagay buu leeyahay idinka waxaan leeyahay maxaad u arkiisin Sterlingka Manchester City iyo waliba Martialka kooxda kubadda cagta Man United marka ay kubadaha cunayaan maxaad u leedahay Martial Sterling way Sterling markaasi Man City san way maxaa Pep Guardiola wiilashiisu ma arkiisin baa leeyahay wiilka markaasi lagu soo lacag beelay ee Timo Werner isagu eega baa leeyahay dhowr kulan oo markaas iyadoo la daawaday kulanka kooxda kubadda cagta ay jelsi uu ciyaaray kulamadii ugu dambeeyay wiilka waxa leeyahay wuxuu ahaa mid fashila maxaa yeelay kubadaha uu luminay isaga iyo goolhayaha ayuu dhowr jeer lumiyay baa leeyahay taageerayaasha baraha bulshada ayaa waxa yiraahday wiilka war wiil dhameystiran iyagu ku maadeysanaya 100% ayuu ku soo qoray baraha bulshada gar ahaan Twitterka waliba kulankii Leeds United kubada cunay ee markaas diilinta ayaa la arkay waliba xitaa kulankii Rene ku darso nadiga Liverpool iyo kulamo kale oo kooxda kubadda cagta ee jelsi u ciyaaray xilereedkan ayaa leeyahay wiilka wiil markaas dhameystiran aad jeeganeysaan waxba kama ogow waa Sterling labaad marka wiilka Sterlingka jelsi jooga waa Timo Werner baa leeyahay maxaa yeelay 19 kulan ugu dambeeyay kulamo yar buu isagu marka kooxdu gool uga dhaliyay waliba xitaa waxaa la islahaa ninka Meller buu gaaraya kadib markii qaab qurux badan isagu ku bilowday laakiin hadda sida muuqato waxa leeyahay wiilka mid Meller gaari karayo ma muuqdo marka waxa leeyahay xaalkiisu ma sahlana waan arki doonaa marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea hadii uu Meller la gaari karayo wiilkii xiriirka jacayl kale lahaa Neymar hooyadii ninka la yiraahdo Ramos Thiago ayaa waxa la sheegayaa isagu in la midiyay samarkana waxa lagu midiyay maqaaxi ku taala wadankaasi Mexico waliba goob dalxiiska loo tago marka lagu magacaabo kankan ayaa marka iyagu ay ku sugnayeen lamaanahan dhawaan bay markaas iyagu doortay dib inay u midoobaan isla markaana 24 jirkan 4 sano ka yar wiilka markaasi Neymar Junior ee markaa hooyadii markaasi isagu
صاحب تلا أي الله يا ويل كان آدم بدل بالوتش دي حتى مركز وحلاه هسا فلك الدوانو نين كان ديجي يا يا لقدا وضي بره برشة جرهم برت رسمي كا تويتر كا يقولي بمدى كلا إنستغرام كا وحنا لاركي أفريل باتنجر كنا قابا ونكسن يسوق قصة موضيو هذا ويل كان يا الله توري واللي هاي إسلام مركانا كو واحد توري يا واحد كو استن ويل كان أوفال حما مركز يسوق دقنا ونكسنين لسه يستجوب برشة كوفافينية هذا بنادين أو آه هيا ده شيء نيمار جونيور أي الله يا ويل كان waxay marka la siisay fursad wuxuu yiri waxaan ku dhawaadeen aan dhinto maxay yiri wuxuu yiri waxaan imid maqaayada aniga weydiistay buu yiri saxan hiliba wuliba xitaa wuxuu sheegay inuu san garaneen waxa dhacay aniga waxba ma sameeynin laakiin wuxuu yiri waxa isan iyo golan xitaa inaan si joogo goobta ninkan oo markaasi isagoo qoorta ka dhigaya ayaa laga daawaday baraha bulshada ugu dambeyn waa ii kooxda kubada cagta ee Manchester United waa soo dhamaanaya xidigeeda Paul Pogba isla markaana wiilkan waa ka tagaya Old Trafford baa leeyahay suuqa markuu furmo wiilkan qandaraaskiisu wuxuu ku eegay 2022 isagoo naadiga doorashadii sanadka haystay ka faa'iideystay ay ugu sii dartay kadib markii la sheegay ninkan iyo waliba naadiga inay kala dhamaanayaan ninka Manariola wakiilkiisa ayaa saacad u hadlay wuxuu yiri waa soo dhamaaday waqtigiisii si buuxda ayaan u dhigi karaa waqtigii boole Manchester United waa soo dhamaaday xidigu go'aan buu qaatay buu yiri Riola wakiilka rasmiga wiilkan ayaa waxa uu isagu sheegaya waqtiga wiilkan isaguna soo dhamaaday isla markaana kooxda kubada cagta Manchester United inuu ka dhamaanayo wiil wuxuu leeyahay kooxda kubada cagta Manchester United wiilkan waa ka tagaya oo ka tagaya Ibrahimovic uu sheegay Juventus inuu aado inay ahaan lahayd isla markaana ay ku qurux badnayd sababtoo wuxuu yiri Ronaldo oo isla ciyaari kari lahaayeen marka naadiga kubada cagta ay markaas iyadu Manchester United wiilkan waa ka dhamaanaya oo ka tagaya baa leeyahay binta wararkeena wanaagsan.